madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kulankan degdeg ah caawa iskugu yeedhay shirgudoonka golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo hoggaanka xisbiyada mucaaridka Soomaaliland ee wadani iyo ucid ayuu jeedkiisu ahaa hadallada ka dhanka ee lagu durayo qarannimada iyo madaxbannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka soo yeedhaya madaxda dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya kulanka saddex goosoodka dhexmaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland shirgudoonka baarlamaanka iyo hoggaanka xisbiyada mucaaridka ayaa lagu gorfeeyay xaaladda guud ee qadiyadda jiritaanka Soomaaliland iyo hadallada ka dhanka qadiyadda madaxbannaanida Soomaaliland ee ka soo yeedhaya madaxda dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kulankan wada tashiga ee iskugu yeedhay shirgudoonka baarlamaanka iyo asxaabta mucaaridka waxa uu uga gol leeyahay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa qadiyadda jiritaanka Soomaaliland iyo horumarkeeda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kulankan wada tashi ee uu la qaatay shirgudoonka baarlamaanka iyo asxaabta mucaaridka waxaan ka soo qayb gelin gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro oo kulankan qaran ka cudur daartay kadib markii uu sheegay inuu leeyahay shirar isaga gaar u